geer buuro meelaha ugu badan ee xantaana waa dowladda hoose xana waxa ma dartay waa inaynu ogaanaa maxaa meesha ka qaldan maxaa u saxa wadaadkaygu intaasun buu ahaa waanu is wareysanay waanu israacnay howlaha ay wadaan baanu si la soo eegnay waxaanu dareen ka wada qaadanay waxyaabaha ka maqan way jiri karaan dhalintu ceeb maaha in la dhaliilaa qofka dhalinta anigu waxaan arkaa toosinu qofka ku dhaliilaa waa qofna staax ku ah qof kasta laakiin waxaad ahayn kugu ammaanaa wuu ku lugaynaya marka aad bay nagu baahannahay dhaliishii lafteeda noo baahannahayoo inayse laakiin mid boosoo tifo xagga wanaagga u jeedo wax toosina noqoto ayuun bay nagu talagelaynaa waa ogtiin ogoli deegaanku waqtigiisu iskaga gabo iyaga wuxuu leenay maayarka iyo ciidankiisa war ha khaatum xumaysanina marada meesha ka sii tegaysaan lama khaatum xumayste waxaa la yidhi haddii ninkaa wanaagsani kaa dambeeyo dadku wuu ku habaaraa haddiise mid kaa darani meeshii yimaado waxaa loo leenay wardiikii horeba la qabto ammaan baad kala koontaa marka iyagu dardaarankan waxa weeye warbal ha noqonina qaar la habaaro insha allah inta idin hadhay ayaamaha idin hadhay horumar badan baan idinka rajaynaynaa wixii aanu idinla qaban karana amba ha magaalada hanaga xidnaato bedwada hanaga xidnaa diyaar baanu inaanu idinla garab galno waxaanu soo maray wadooyinkaas waxaan magaalada uga baxnay xaggaa wadadii loo markii hore sarfeega loogu qaaday inay wadadii ilaa seelac noqonayso mushkilada dadkeenna haysataa dadkii danyarkaa dadkii wax haystay baa dhibay oo mar kale dhaha halkaa waddaa maraysa laamiya miskiinkii yaree beeraleyda inta loo tugmala badan kun qaado intan boqolkan mitir anaga iyotees isagana waxay ku qasbaysa inuu xagga beerta buurtuunu sii guuro hortu ninowna ha ku talagelin buur beer maaha nin kastoo isku daya inuu buur buur ku sheegana haddii cid dad hore ugu sheekayn jiray filmkaas inaga soo dhammaaday wax mar la isticmaalo gubtuu noqday buur beer maaha cid beer lagula hadlayaana ma jirto buuri waahanta ay dowladdu leedahay beerna ninkii lunba iska leh allaahuma ila in yaroo guriga uu dego iyo biyoshub xaq buu leeyahay intaana cid uma diidana si laakiin isheedu intay qabato buurtanana iska leh dowladda hoosay haddii a intaa amba sharci ugu samayn jirteen amba wax la wadawada jirteen albaabkaas u xidhna idina ha ku qaasuxnaysna dadkana waxaanu leenahay ha ku soo lugubina buuri waa buur beerna ma noqoto dowladdaa iska leh miskiinkii yaraa intiisii waxoogaa inta laba kun laga siistay buurta u guurowna war ilaahay baa arsaaqda bixiyay waxaa ku lixid jeclaada ha kuu quntanaataan leeno aday kuu qarxi doontaa adigu hayso intaad nin laba kun intaad ka silayd buura islaameed qabqabsan lahayd qolada wax haysata hantiilayaashan waxaan leeyahay war waddankiina u tura oo dadkiina u tura oo ilaahay arsaaqda wuxuu kuu siiyey uu kuugu dhiibay waxaan u ammaano kan miskiinka yara faqiirkaaga lahaa uu siin kari lahaa waa laynagu eegaya waa imtixaankaay ka mid tahay war imtixaanka ha ku saaqidine bahasha sidii ilaahay ugu talagala oo isticmaalo dadka ku taakuleeya waxaan iyana u baaqu yar u dirayaa xildhibaanada ka soo jeeda gobolka awdal iyo wasiiradooda oo aan leeyahay war annagu waynu keenaynaa baahidiie idinkuna dabagalkeedii nagu taageeroo markana waxaasaanaga maqan de xaasumad idinkaa noo joogee dabagalkeeda idinkaa laydinka rabaa sida ay qolada sool iyo sanaag iyo ugu qayliyaan gobolkooda inaan gobolkiina ugu qaylisaan baanu idinka baahannahay waxaanu keenaynaa wax busotifuna wax halyaalo wax dhibaato ku jirtaa ma jirto oo wax ka sheekeyna horumarka gobolka markaad beri joogto gobolka aad baa loo tuunsay wax walba galbeed baa qaatay baa la yidhaahdaa deewaa taasoo waktinkeena mafrishkeeyahay baa layidhi waa xafiiska bala saabka waa fadeexad waa canaanta waxaa iskale dadweynaha ku nool magaalada boorama oo dhan baa iskale waxaan leeyahay tanaasul badan baanu samaynaa wixii dhaxay way dhaceen wixiina dambe xawladeedna aan dadanno inta dambe insha allah waynu dadaalaynaa hantidaanu
دولك دولت بسيم دولت دولك دو يبين كتا كلا إنه كوش كلا يبين كلا لكن هو حويه ماشي ما فقر بغنى لأنه أقولش أي بلا كأنه دولت دو إنه كده بقول إنه محاضر هاي سامي دولنا وين حساب طمنا وحياجي وناقاتين والله ما إنه كله بسين له هي وين طبق الله فلا بوبانس إن شاء الله وحنا كتير يا ما القروح بدون أول أحسن وحارون قبل أول أحسن الله ينورسه حارون هكذا دولتنا إن النور هذا لو أكن ما يرتين إنه بشوكة نشى عين السماء هاي نمس إن الله لو بهاي وسارة دي عن مركب مسنا ده هينينا وحنا لنا كرده سك صباحية تبع الله دي فلو هذا قرار لأنه كشورنا الله قرب حشاني وش بعرفنا كيف سميه تذكر إنه واحد مدينه حمان تسألي هنا ورك يدري يعني يو ولا سكوت لي ده يا الخوا الوش يدري هو بدن تعب تسألي ولا سكوت لي أو تذكر سوت شيء أنا سافر ويا استري شو هذا بدن بلا سكوت يعني سكن الخوا الوش وح مدام بعدين تذكر سمين بيد عدن إذن هذا قرار تهان راعني والحق ولاك إن للمسلم عند الله والناس صوابا تذكر إلى هيبة وحكيه لسان حسناته أركين هوبطه إلى حق وناجه وشقيسان